afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliland Faisal Xiise Cilmi oo shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliland ay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo ay sheegeen in gudaha Soomaaliland ay ku fidinayeen diinta Kirishtaanka. Afhayeenka ayaa sheegay in ay u gudbiyeen maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskooda, isagoona dadka Soomaaliland ugu baaqay in ciidamada ay la soo socodsiiyaan cid walba oo ka qayb qaadanaysa arrintaasi. Wuxuu daran yahay wiigii hore ama wiigii lasoo dhaafay, ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtidiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinahay, taasoo ninku uu yahay nin korkahaya qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtidiin iyo daacidiin inay yihiin ninku wuxuu korkahayaa qur-aanka kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta Kiristaanka xaway ku fidi, ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyo yihiin, waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xilaalinta awoodda u leh dadweynaha Soomaaliland. Waxaanu si mugla uga digaynaa kula boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah, cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso. Cumar Guux, Raadiyaha iyo Televisionka City, Muqdisho.